ممنوع شبه كتب بالجواد الامير يا احمد هذا الروبلة يا سياسي احمد علي موسى وما انت بورشتي في كل هذا يا مجالات هركيسا هي واحد يقول باقين حيرات على قاعده شبه كتب بالجواد الامير يا يقول بحر وانا نيوز وهبنا دي قلت ان بيا حيرات اي صار نايت وانا يقول باقين عندك سو حيرات اسي سارتي اما كدم بيسين اي كقاعده حيرات اسي وانا كنت ما من لك وقع برون يا حريه القول احمد هذا الروبلة يا سياسي احمد علي موسى وما انت ورما سي كهل يا وحي يرادين وح الله علي وح شرعيه وح نظام ولا نقول هيستم جرتو amarku taagleen iyo cag jugleen bad mooda in xurriyadul qowlki iyo cabburinta saxaafada aan loo adeegsanayo waxa socda marka arintii daba galay ila maxkamad ila dawladda CID-da wax sharciyada waan weynayo lagu haysto oo aan ka ahayn shakhsiyaad uu ka mid yahay ninka ganacsadaha ah ee maxamed Usciil leera oo shirkadiisa sumkay bariyadoon marka hore amar la siin looga amar taagliyey isla markaana hawada laga xiray markii dambena cid kale muraadala waan ilaa imika iyada ismagacaabin balse aan toos u garanayno haddii tahay wasiirka madaxtooyada maxamed xaashi oo isagu markaa kuma dacoonaya in warbaahinta meeqaamkii madaxweynaha cusub hoos u dhigtay waxaan leeyahay haddaba muuse arrintan waynaad wax ka qabato in durba iyadoon xilkii lagu tirin ishaarada inta laga qaato cid kale loo adeegsado wax la aqbali kara maaha in signalkaaga cid wax lagu yeelaana runtii waxaan aqbalayna maaha xorriyatul qowlkii baa meel lagaga dhacayaa waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ururada xuquuqulisaanka kuwa danaya xorriyatul qowlka iyo kuwa u doodaba ee caalamka waxaan leeyahay somaliland waxay maraysaa in xorriyatul qowlkii caga jugleyn ya ku amar taagliin loo adeegsado degdegina arrintan faraha ula soo galaa waxaan leeyahay ma kala weyna meheradu nin waliba tu haystaa daa u meherada sam kaybel iyo beligwedle ninbaa tu haystaa waa isugu miisaan markaa bal qofku hadduu sharciyadda ku gofay isagoo ta weyn haysta dee ninkii tan kale haystay unbay ula mid tahay waxay isweydiin mudan war siday u sii jiri kartaa hadday tanu sifa sharciyaad xunaa ku qabato sifa sharci daraad xunaa ku qabato tan weynad haysataa siday u sii jiri karaysa waxaa loo baahan yahay inuu ku xisaabtamo qofku inuu day sii jiray inaan constitution-kiisu jiray hadduu kuwa kale burburiyo waxaan leeyahay xilliga aad baa looga baahan yahay xukuumadda soo socota inay ka feejignaato ta hore waxay dadka ku sii samaynayso